هوي هوي صومالي هي هوي عدى الوحمق ليسان هذا الكي يقاتو دلك مركيسي هول هددين اي قولي لهي با ليدين كداس احل ما منا دانتنا yahu arya meeriya dawaca ka cunta hadlaho hooweyhe war hor ilaahay baa laydin ku dhaarshay ha hilmaamina danteen ma waana maswaa hadal xun maxaad ninka sidaa u leedahay war ku hor ilaahay lagu dhaarshay baa dhaartii fulin diiday muwaayaga la hortago ma anaga reer dhaarshay war malaha dhaar siyaasadeed dadka ma qabataan u maleey nin dumaya la yiri dhukii dhaaya male marka hore kuwa dhaariya qalda oo waxay dhahan ma kugu wallaahiyaa inaad dantaada danta guud ka hormareyso mugna waxay dhahan ma kugu wallaahiyaa inaad danta guud dantaada ka hormareyso waan isku mid lamada eray sidii ayna sameeyaan oo dantooray horbariyaane xaa lagu heesta waan waxaan leeyahay bulshada idin sugeysa dad baad balan u qaadeen baabacada midig baad kitaab ula bareerteen billaahi diin aartaad gasheen ma aha beenbeen aryaada madaxweyne farmaajo markuu ka khudbeynayo furitaanka safaaradda jabuuti wuxuu yiri ismaaciil umar gelaha wax ka barano intuu joogay maamuladeennu wax badan bay isbedeleen waxna nooma qabsoomin asaguna keligiis buu joogay wax badan buuna qabtay marka hadalkaas waxaan u fasirtay ballamihii iyo dhaartii afar sano laguma fulin karee labaatan sanaa layii kaadsho sida ismaaciil nabe war leesuma hayo yaa dadaaba afarti sano sugila oo inuu haddana dhaafo jecel asaguna ma afartii ka badan inuu sii joogo u rabi lahay waa kaafiya kala dheeri war ninka sugulay meelu wax ku og yahay maaqaane gabaga madaxweynaha dhegayso jabuutiba ninuunbaa xukuumadtan iyo goor dheere annaguna sidoo kale inaan noqono weeyaane ii kordhiya xilliga waa intay noqoto fiicnaane intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badin warnimo yaho madaxweynaha wakhtiga ha loo dheereeyo maxuma sababtoo ah tubaha qaranka ayaa dheer dheer watasuurku kuma qorno tubo dheerdheere hadda ha lagu soo daro ilaa tubuhu dhammaadaan inaan doorasho la gelayn alla ilaah madaxda qish fiican baa siisa hadday u fulayso war madaxweyne xaaf laba sanaa la isku ogaayay waa bedel dastuurka dhan oo labada kun ilaatanka uu ka dhigtay madaxweynaha soomaaliya dastuurka dhan ha bedele labada kun iyo afartanka ka dhigta isagana war madaxweyne xaaf hadduu yidhi ahlusunno markaan heshiinaha xilligu ka bilowday farmaajana soomaalilan ha la heshiiyo si uu yidhi xilligu wuxuu bilowday markii soomaaliya heshiisay aryaa soomaalilan waa fogtahe farmaajo shabaab ha la heshiiyo si uu yidhaahdo mugaan shabaab la heshiinay ka bilaaba haysaa war madaxweynaha sayid axmed madow daacish ha la heshiiyo si uu u dhaho markaan daacish la heshiiyo ayay ka bilaabatay malaay badda ku jiraa rabtaa xawaajigiis intanaa ku tumatid allah ayow dadka toosisaa helaya tawfiiqe halkaan tiigsanayn iyo wuxuu tabaya uur keenno tab iyo maaro uma lihin jidkuna taan u dheeraaye dowladnimo tisqaadaan rabow kaa turraansaday tubta toosan eebow madaxa tooshka ugu nuuri weli tubi iyaad joogta tuuraha kaa soo baxde warnimayo waa iska warama u haysiin dagaal khandacaa socdaa khawiil khawiila laysku qabdhaba u haya habeenkii caruurtii miska dileen khawiil khawiila laysku qoordhabe qur'aanka la arhay wax ma ogdiine dagaalka shabeelada dhexe dhuq aal iska sii dhimashadana afartan ay kor u sii dhaafaysaa oo dhaawiciina magagan iska bataa meel la geeyay la waayay xataa qaarkood xamalaa la keenay ee dagaalka xabaadle ma soo gaarina war meesha lagu dagaalamo boorka laysa kiciyey waa xiraale laba qabiilaana waxay isu qaybiyeen sunna iyo sufo sunna waaba maqli jiraye sufana qabiilkee aheed qabiil qabiilka ma naga dhaaftiino khamsharkani xanuune war sheekh shaakir labada qabiila sufa iyo sunna isku qaybiyo kuu la saftay war dhinici macalinku raaco ayuu sheekhu la jiraa war soomaalidu weligeed bay qabiil qabiil isu dili jirtay laakiin waxa u noolaa dhaqan kala badbaadiya oo inta dhex gala yiraa joojiya dagaalka oo wax u kala qaada dhaqankaasi waa dhammaaday waayihii dambe waxaa soo haray kuwa idaacadaha ka hadla ayagiina waa la waayey marka maanta waxaan ogaaday inaan cidina iga xigin oo boos ii soo baxay dadka soomaaliyeed oo walaalaha waxaan ugu baaqayaa oon ka baryayaa oon kula talinayaa dagaalkaa inay joojiyaan anigu guddoomiyaha sawirada soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dadka maanta qabiil isku laynaya waa taageerayaashii seenu kala dhacsada dadkaasiyase isku baabi'ina warwarkaa iga dhex gelinay dhegayso wax dadkii gartaa kama wabxaan sun iyo waabay waagii baryaba dhiig walaal wagac ma siiyaan wiifto iyo wareentiyo xabado kama wayoodaan walaalow walaalkaa hadilin oo wad ha u noqon warabwaan subkan allah u naxariista wuxuu yidhi dalka nabad ha loo wada degee demiya baaruudda daawooba duul khayr qabay deeqiwaanadu
أرياب وأنت قال له وحوري الله ويا إسقرب صدق كل كلام جور تاني ورنمي أوضت كان هدي واحد مغليان أبوان عبد الله صلى الله دم عدا كنت سنكار وحوري دب ما له واس كله على داين أبد كذي بدك كمية راتين واس دم جرى ساني دكسي ما له غبي الذي وحيد من سمويان وأنا وضيع شهر ده وحن ليه لا على الله جه شيء جيو إني لا تعاقبه وقاشي أرجده وحلك الله إمام ذي إمرجين جري لقن كوان عرق سنة ناي كالنتي نعوف يوري قرن عريام وحن مغلدر إمرجين جريو عيران قاي هاي هاي ولقا هاي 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 وروحها كدم بيسي إمرجين قوي يا عينان كده ساسمع وحواي عمرجين راجع ليري كيل الله يسكتسا أراد ورمهاسين وسيك أرمها بقدها وحاسر الدقال كجاجية ماها ما استقم سيدة عدس كورمي أرى قرفات دقال ما هذا ماهن استقال جوغا سيدة الدقال كجاجية أنا قوار كيلو وحاك وسوق بقبيها هتياد وحمق ليسين قبيال أدلسكو قعدبا قراني ما كاقاياوي قبيال أدلسكو قعدبا قراني ما كاقاياوي هيا ورقوليه صعبك إيه قوليه صفك غلاف كودون لحلين بارلمانكو ما فرما ياليري وحانا السعودان ليري وذا هذا اللقو حلين ايو ورشاب يالده هوس للك يعيد مدى يكسب بعين شباب اللقو ريغاليري ورعيدك مشاركة والله اياه والله ارونا اياه معي يكسب بعين دفاع انت مشاركة ايضا كالله ايو شبابنا دفاع واوسي هاي ريان مركين لو ارور هاي محا ايوتم يا ورا ايوتاد وحلو اروسي قحوتيكي حرد دادابة كينيا دمر سلغامي ايانا دهين قويس بمالي ما ايوتكو ديسينا وانا قد دمر كاس دادابة جيوغا ووهم بليين ايا قرب والال اسكو قوريا قاري كرا ورور ما هيسان سومالان ما انتو واحد تقي وصير كاري ما هدي مدى الى تريا هرقي سنة ودي حنوقي يا قارو وصير كوان لوحنا ودوينكي محمد اي خمس سايرين ورينا اعتراف كويلة ايانا يوم مدان ودي حري وانا نرد ما كو قبنا انا كجوك اي علاد اي قلاف لكم مجر كرنا قارمان باري تبعنا اينا انكنا الدون بالكو اخر باللملة تبع هيسين ورمايا واحد ليري بطريا تران بادون لوغة تقايا اي تركوشي يا اسرائيل بريان سنة يسقو توقي اردو كان تلابيبين وتوق توقو حاليسه ولبو حالي يسقو توقو بلا استحقلين واي ورهندية نم بدار لها يوتم اللو بيري اقول انت حقوق دستوري يسكلم بدار تصونا فما اريانا مقدشة بقى لو دوائد كمور الله مع معلها اريانا مقدشة بقتي بلا ايضا ماكو عصر مقدشة وحي ما سيبادان مروال باكو موتيساتا مقدشة حي ما سيبادان مروال باكو موتيساتا معا سمدت اني مالا عم سيبا وريا توفيق بقى لهيدو وافدية